مسؤولینت شرکت دهابشیل گروه به قبل کاتوک در رای گاری عقف عقف شرکت دهابشیل رو دقتی دولت دهوست دکمه دبرعکو ریچی مملکت دولت دهوست دکمه دبرعو مناسب لقب تو ریچین تا عقف عقف تنوطیمه دودنیهای بقول یسدن کنو دلار و حکه هلی قدومیه دهابشیل گروه به قبل کاتوک در سید علاد مملکت حوالت دهابشیل مگر دبرعو احمد عدن یا مملکت شرکت دهونیوندی دهابشیل سومالی لان عقل صلاح و حنیک ورمن د dadalada horumarne daarimaha bulshada ee shirkadda dahabshiil group ka geysato aan dawladda hoose ee magaalada burco ku wareejinayna qagaf qiimaheedu dhan yahay 130,000 oo dollar oo dahabshiil group ugu deeqay dawladda hoose ee burco deeqdeen kulli ma aha tii ugu horeysay mana noqon doonto insha Allah tii ugu dambeysay shirkadu wadanka oo dhan Soomaaliland iyo Soomaaliya ba way ka shaqeysaa adduunka oo dhan bay ka shaqeysaa waxtarka ugu badan bay ka geysataa in insha Allah waxtarku halkaas uu ka sii socon doona lama tirin karo waxyaabaha markaan anigu gobol ahaan aan ka hadlo shirkadda Dahabshiil group gobolka waxyaabaha ay ka qabatay ama ah infrastructure kale dhismayaasha bridge-yada oo kale ama waxyaalaha meelaha public ah sida caafimaadka oo kale waana wax mar walba ka go'an shirkadda Dahabshiil group inay sameeyso oo ay dadkii ay ka dhex shaqeysanaysay ay ku soo celiso wax ku soo celiso waa policy ka go'an shirkada maantana waxaan halkan aan taaganahay cagafta ama graderka lagu wareejinayo golaha deegaanka degmada Burco waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa maadaama golaha deegaanka degmada Burco ay yihiin rag dhalinyaro ah dadku waxay aad iyo aad waxay u filayaan horumar iyo isbeddel shirkaduna sidaas ayay kala qayb qaadanaysaa runtii waa farxad in Burco ay hesho maanta gaadiidkan graderka ah waa runtii nooca ugu tayada fiican oo qabanaysa saddex hawlood waad aragtaan saddex waxay leedahay nooc bay u shaqeynaysaa baahi badan oo runtii ka jirtay baan sheegaynaa inay ka furato gobolka Dahabshiil marka laga hadlayo uu qayb badan yahay qayb gaadiidka baa ku jirta anigu runtii ka socdo waxaanu kaloo aanu insha Allah kula joogaynaa inaanu keeno gaadiid jaban oo kuwa qashinka lagu guro kuwa iskaragooyinka oo anfacaya runtii dalka xildhibaan Aadan Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco xogayaha dawladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur iyo maayorka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdo iyaguna halkaasii ka hadlay waxay shirkadda Dahabshiil group uga mahadnaqeen cagaf cagaftan ay ugu deeqday shirkadda Dahabshiil Maxamed Saciid Ducaale la kulanay si wacan noo soo dhaweeyay oo nin reer Togdheera ah laakiin ka ballaaran Togdheera iyo Soomaaliya ba ka ballaaran nin caalamiya ah inta badan safal ka qaata baahiyihii markaa magaalada ka jiray markii aanu la kulannay u soo badhignay waxa nagu yidhi bar waxa ugu culusaa imika waxba ka qaban kara weydeen noo soo sheega baanu soo noqono halka baanu nibiyo roobba magaalada helayo aan weynay waxaanu magaalada biyaha kaga sii deyno waxaanu weynay waxaanu wadooyin ku sameyno aanu weynay waxaanu ballayada ku furuurno naanu soo baayacnay boqol iyo shan iyo soddon kuna doorar baa nalagu yidhi xaaji maxamed saciid ducaale aan u badhignay uu naga aqbalay horta ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa uga baryayaa ilaahay subxaana wa tacaala inuu misaadka xasanaadka u saaro anagu haddaan burcanahay wax badan baanu ka markhaati fulinaa maxamed saciid inuu magaalada u qabtay deeqdan deeqdii ka horreysay u xigtay waxay ahayd oo dadku mustacajil ku ahaa oo baahi weyn loo qabay mishiinkii xanuunkii COVID-19 waxaa ku xigay ambalaaskiisna la socday deeqaha degdegay maanta gobolka wax badan bay u tareen cagaftan markan u soo noqdo dhabarkayga taagan waa grader baahi weyn baa degmadu maanta u qabtay codsigii maayorka iyo xildhibaankii u tagay iyaga laftooduna waa uga mahadcelinaynaa aqbalkii uu soo aqbalay maxamed saciidna waa uga mahadcelinaynaa cagaftaas waxaa noogu deeqday shirkadda Dahabshiil groupis iyo gaar ahaan ganacsadaha ama mulkiilaheeda maxamed saciid ducaale ilaahay barakeeyo ugu horeyn waa uga mahadcelinaynaa Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaha dhaladka ee burcale qaarna xafiisay ku leeyihiin burco shirkadaha qaarna burco ay u dhasheen oo burco ay deen leeyihiin marka Dahabshiil group waxay ka mid tahay shirkadaha dhaladka ee magaalada leh sida aawadeed cagaftan maaha waxay ka qabteen oo keliya dhismayaal badan bay ka dhiseen oo goobaha publica ama bulshadu leedahay wax badan bay ugu deeqeen dowladnimada mid dhan oo keliya kuma fila iskarogooyinka waaweyn 4 ilaa 10 kaa lama hayo
laba haya cagafyada noocii kala adinaysa wada sameeya laba haya kuwii qashinka lagu qaaday marka shirkadaha kale iyo reer Burco iyo inta kale oo dhan waxaan leenahay een dewa arkaysaane ku soo darsada horana waa anaga idinku nidi meesha sakad iyo sadaqadu way ku baxayaan waa idin ka sugaya Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga qayb qaadata adeegyada arrimaha bulshada Jaamac Saleban Umar Bulsho TV magaalada Burco. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Macmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1.4 gees nasiib wanaagsan. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 gees ama xidig 2.2 gees tayo wa telesom